بسم الله، الله أكبر. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي والدك إني دنت هون حريستو إيه والدين تي يغسيد الشيبة إنك إيه إنت نولنا إلهي ها إنك دبنا حريستو وأنا دي سودو وين يدمان تي مبمد سوماليات ما أنت وحوي يددو رقح سودا هاي رقي يدمر كالي هاي بحرواية دن إلى الدعوة garow maxaa ka dhacay heritage maxay noqotay maxay isa ku dambaynaysaa jawaasiisti cadawga kiiniya iyo carab iyo ishuwanta maxaa ka soo baxay meeshii saddexa qodob ayaynu yara saraynaa uun soo dhowaada dadkan inoogu yeedha waxaan ku horeysiinayaa marka hore heritage loo jiray sadexiyo kuni aan 2013 way bilaabmeen siday ku bilaabmeen waynu garanaynaa aan warbixintii ay diyaariyeen sanadkan 2020 gala website kooda ummadda Soomaaliyeed si maanta ay inooga soo afjaranto wixii la oran jiray heritage oo aan dib dambe aynaan ugu noqon dowladda iyo ummadda Soomaaliyeedna ay ka diyaariso ay ka diyaarisa dacwad ka dhan ah inaanay matalin ummadda Soomaaliyeed in yar baan ka tusayaa oo caddayna waxay qoreen maqaal dheer waa idhaahaan waa research waxay ka qoreen waxa la yidhaaha federaalka waxay idhaahdeen federaalka Soomaali maanta yaallama soconayo mana shaqaynayo waxay ku sababeeyeen gobolka ama maamulka la yidhaahdo Puntland awadeed ayaanu ka shaqaynaynin oo tigri oo ku dabray ummadda Soomaaliyeed gala website-kooda sida aan u akhriyay eega sabab waxay uga dhigeen waxa federaalka la yidhi inaanu federaal Soomaaliyeed ahayn noqonna karin aanay ku dhaqmi karin sababtoo ah waxa sameeyey tigri waxaanay ku dabreen oo ugu horeysiiyeen Puntland ama gobollada bari iyagaa qoray waa heritage way sababaynayaan way qodobaynayaan sababaha oo dhanna waa runtooda waan u guuxay taa way qoreen ujeeddaday waqtigaa markii la joogay u qoreen waad fahmi doontaan markaad gashaan maantana waxay ku qabteen meetingkii waxay ku qabteen meeshii ay yidhaahdeen Soomaali iyagaa lagu dabray oo qufulka lagu xidhay Soomaali iyo muranka iyo iska horimaadka iyo waxba u socon waaga waa Puntland ay tigri ka dambeysay ayay qoreen xeradii ay ka qoreen sidaa isla sanadkan ayay ku qabteen xafladii ku qabteen meeshii ay sidaa inagu lahaayeen waa dhaawaca Soomaali iyo midnimadeeda meesha garowa la yidhaahda duminta Soomaaliyeed iyo kala faquuqida Soomaaliyeed ayay yidhaahdeen weeye maamulka garowe kiibay maanta haddana ku qabteen heritage sababuhu waxa weeye marka hore inamada iyo qolada cadaankii ka dambeysay ee Djibouti dabada ku hayay iyo qolada kharashka bixin jirtay qof bilaadan oo Soomaaliyeed ma ogeyn laysma weydiinin halkay ka keenaan lacagtan dhaqaalaha shirka lagu qabanayo inaynu ogaanaabe inay haddeen Soomaalina aynu ogaanaabe dadkan ina shirinaya ayaa ka dambeeya ee kharashkan bixinaya ismay weydiintii Soomaali ahayd laakiin maanta waagu ku beriyey maantana waa iska soo afjarayna inamadaasi waxay noqdeen wasiiro waxayna ururkii ka dhigteen urur ay ku ololeeyaan oo marna mucaarad ku noqdaan dabeetana wasiirro lagu siiyo oo ay ku loolamaan oo ay ku soo biratamaan oo maxay ahayta ayay ka dhigteen ururkii dowladda ay kaga soo horjeestaan marka wasiirro la siiyana ay ammaan uga wax siiyaan wuxuu noqday xisbi cid kale leedahay oo cid kale hagayso
oo waa lagu waxyeeleeyo qaranimada Soomaaliyeed iyaguna ay xilal ku helaan bay noqotay heritage markaa soo gaabiyo waana ummadda Soomaaliyeed way ka tashan doontaa maxay ugu qabteen gobolkii garowe ee ay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen inuu yahay duminta qaranka Soomaaliyeed tikri ugu dhiibtay waaye maanta ay ugu qabteen haddana shirka heritage gala websitekooda mar saddexaad baan idinku celinayaa waxay ka qoreen garowe walaalii waxaa murana ee sharciga ee maxay tahay qarannimada ah ee heshiisa waxay yidhaahdeen tikri waxay u dhiibteen oo u samaysteen garowe maamulkeeda taa halkaasaan kaga gudbay waxaa daawanaysana markhaati u ahayd cabdirashiid ninka la yidhaahdo miya iyo erankii guddoomiyaha hore ahaa labaduba iyaga oo ka hadlaya ciidamada la geeyey meesha la yidhaahdo gedo iyaga oo dowladda ka hadlaya oo mucaarad aan caadi ahayn oo weliba qabiilaysan kaga hadlaya waa daawateen ma kuwaasaa dhexdhexaad inoo noqon karaa ma kuwaasaa madaxdeenna u tegaysaa ma kuwaasaynu wax weydiinaynaa ma kuwaasaa innaga adduunyada ina odhanaya waxbaanu ka qoraa oo wax dhexdhexaad baanu unoo urur dhexdhexaada baanu mitaasaynu qaadan karaa waa maya maanta waxay ka dambeeyan waa iska soo gebagabeynayna waa soo gebagabeynayna heritage waxaan uga gudbayaa muxuu noqday shirki wuxuu noqday daarnadwa ee loogu tashaday aad garanaysaan magacaas amaba gurdumi oo sayidka loogu tashaday loogu tashanayay la doonayay in sayidka lagu qabto oo loogu tashado gurdumi baa loodhan jiray nin baa fashiliyey laba ninna way la socotay berigaas ninka faraska bixiyey iyo ninka labada inan ee la socday ninkii sayidka badbaadiyey wuxuu noqday garaad soo maaha ayuu noqday ninkaasina waxa weeye waa mahadar guuleed khadar mahdi guuleed ayuu noqday labadii inan ee la socdeenna waxay noqdeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo gobernatore qoorqoor bay noqdeen taasi waxay ku dhammaatay dabankii loo dhigayay sayidka ee gurdumi nimankii badbaadiyey oo macnaheedu yahay aynaan halkaa waxba u dhaafeen inaynu saafno cidda lagu badbaadinayay qaranka soomaaliyeed baynu kasoo qaadinaa sayidna waxaan odhan karaa inuu farmaajo yahay anigaa kaleer garaynaya markaan halkaa kaga gudbo qoladaas maxaa ka soo baxay ee ay la tageen nimankii reer gurdumi ururkii reer daarunadwa maxay la yimaadeen ee tikri inagaga tegay iminkana inagu sii wareejiyey kikuyo ama maxay tahay kenya iyo imaaraat adduunyada marka aad noqoto traitor ama jawaasista waxaa la yidhaahdaa markasta oo meel la isugu yimaado ama su-aal la weydiiyo wax kashifan bay noqdaan kuwa diinta muslimka aaminsanna ilaahay ugu kashifaa oo hadday kelmad yidhaahdaan iyo hadday isidhaahdaan waxqabtaba xagga min allaahi baa laga kashifaa waxaa ka soo baxay ninka deni la yidhahdo haddaan ku horreysay aanan ku fogaanaynin maadaama aan u arko inaanu miyirkiisa iyo maankiisa caqligiisa iyo afkiisa midna ku hadlaynin ee uu noqday muftaax ay ku shaqaystaan cadowga Soomaaliyeed isaga waxba odhan mayno waa inankeenii oo qalbigii quluubta lagala baxay oo cadow meel ku xidhay waxba yaynaan odhanin laakiin wixii ay soo fareen ay uu yidhi ayuun baynu ka hadlaynaa un wuxuu yidhi waan ku celinaya mar labaad wuxuu yidhi anigu ka tanaasuli maayo madaxweynenimada iyo membarka dowladaha ka ah sababta oo ah waxa weeye waanu markaanu doonno sharcigaa noo fasaxaya inaanu goosan karo iyo noo fasaxaya saas ulay sama wuxuu noo fasaxaya dowladaha membarka ka ah waxaanaan uga noqonaynin sharcigaa noo fasaxaya haddaanu garan weyno
من دي ما دون أفكاره ويهدو إلا نسكا قبح يكرر أي شرعي ونوف الصحية وحكا سو يرني عجلت دي لغو سو دوبي مدهاسا كسو يرني وحكا سو يرني إذا ما دوين وحنا لغا ويديو بداها وين وحنا لغا ويديو ألا هوبكا لينغا أي لينغا دينيو أي نكاعد سنة أدو كاين هوبكا لينوف الصحو وإن لغلط الشدا وهذا هذا الكسومال لا وين لقلت الشدو وحبر الشدو وين لقلت الشدو بعذره الكسوم حيو وين لقلت الشدو وقدام بيتنا حد كا أن الصومالي كلايلا لأنه إلا لقيدو ما وحب دورشو إن إذا عدم ما هلا جوا هذا له حد كواكي وقال كعيو قبل كيل أورجيري أيوه وحوردي جاي بطلان إيه الصومالي اللي كل حد أيوه قبل كقال كعيو الصوماليا inta kasokaysay ilaa dhuusa mareeb ilaa meesha la yiraahdo xadka kenya waa soomaaliya laakiin soo wuxuu leeyahay hana loo kala xadeeyay halkee la kala xadeynayaa gobolkii gaalka cayo oo loo kala xadeynayaa buu leeyahay maamulka garoowe iyo soomaaliya intaasaa kasoo cajladii kenya ku soo duubtay ay ku go'day aan taana umada Soomaaliyeed way isaga iman sharciyigii tikreena waxba laga qaban insha Allah waxa ka soo yeeray ninkii madooba isagara waxa ka soo yeeray safaarad baan furan lahaa Kenya ka furan lahaa wadoonay anaga buu aniga ma anaga aniga waxa had naga la dhaxeeya Kenya xadka ugu dheer anigu iga la dhaxeeya buu yiri ما أنا كا سيدا ودي أنا قدنا هاي كا سفارد أنو كجتاش أنو أو أنو هاي تهولا هاي كا كوكس أنو إن نلو أقول هذا سفير كم كعد صلي إن هدي أنو هاي تي ودي إن سفارد كلا فرنا وميد جوده هذا نو فر لنا ده بوتلان سفارد كهوس فرنا إسأجنا uhuru makutu kukuye isangana itayar ba kusoo duubeen kuma soo badan isaga talo ajladahaas uhuru ka hadlaya ma noqon doota qaar soomaali ay dhageysato ama loo yeela ama looga tanaasulo ma noqonaysa war ma noqonaysa kiliibada uhuru inoo soo duubayo ilaa inooga daarayo afka deni iyo axmed madobe la inooga shidaya ma noqonaysa mid umada soomaaliyeed degaysato oo aan waxba laga qabanin filimaayo maanta wixii ka dambeeya waxaynu ka hadleen sharciga iyo constitution-kii uu inoo dhigeen sidaa ogsoon tihiin carta maalintii laga yimi nimankii tigreega ahaa way kaceen waxay la shireen Kenya waxay la shireen adduunyada waxay yiraahdeen dawladda Cabdi Qaasin waa ururro terroris oo xag jira ma ogolin waxay isugu yeedheen qabqablayaashii ama warlordadii bay isugu yeedheen way ku dhabar jabiyeen Embagasi iyo meeshii doontaba ha noqoto waa ogeydeen sidii loogu galay ummada Soomaaliyeed ee lagu qasbay inay laba diimood leenahay oo laba af leenahay oo aynu maamul ma dowlada kala gaarannahay waa ku hambalyeynayaa muuse yaraxuyo raggii lahaa ee la xidxidhay maalinta muuse maalinta aad baan ugu bogay raggu hogaaminaya la xidxidhay lahaa toddoba dowladood uma qaybsamayno toddoba xad ma ka yala yeelanayno nooma qaybinaysaan Itoobiya iyo raggay soo diratayo waa maalintu lahaa muuse haddii aad samaysaan ragga Soomaaliyeed oo in badan bay ka sheekeen balse yaa dabada ka riixayay Puntland ragga socda iyo Tigreeba fadhiyay shirka oo xidhxidhayay ragga wakiil bay u ahaayeen dowladda Kenya nin Soomaaliyeed oo magaciisa aanan imika xasuusanin haddii ay soo qoreysaan ayay Soomaali u soo dirtay waxay u soo dirtay Muqdisho oo Cabdi Qaasin yiraahdeen kaalay qasab ku kaalay waxay ahaayeen raggii Cabdillaahi Yuusuf sare jooga kaga qaaday xilka kaga qaaday bay ahaayeen
الشيخ محاي تو ديب الشيخ شريف واو جيدين وحي شبوت كدعي اللو ديدين وشركي كسوق يقول عبد الله يوسف وعه قامنا يي تجري واتيلا هيري رجي ديدي اي كلا ديما منهن كلا حدد منهن كلا دولو دوما نقو كرو موسى يلا حوبا كتشرا كحسوس رجي كلا ما قرانا يوم عبد افي ما شاء الله علي محمد حسين إنا كاسوين أنا قوية أنا أدبر كو سلامة يا دمانتي بعد ما ندي سلامة أفي ما في لين لو نشري وعاصرنا ككالي وأنقا قري وح بدن برجاس محيي ليس صومالي محيي ليس أن وحي اللي يلي والله يستقيما إن شاء الله وحي اللي جي يلي يكون استيوش كوا الله يستقيما دراد وحن يذكرني waxa kaliya ay ku dhaqmaysay aynu maanta tikreegii sharciyiisa ku bedelan karra wa inagoo qaadana 8 gobol iyo gobol waqooyi loogu daro oo waqtiga ay dhacday mistake weyn dhacay inaynu halka dib ugu noqono oo goboladii laga jirjiray dib la isugu celiyo iyo 18 gobol aynu ku qaybsano iyadoo dawladii hoose lagu soo celinayo local government mar labaad iyo mar saddexaad baan umada Soomaaliyeed taasi ku dambeynaysa intaan noolahayna taasa ka shaqeyn aniga iyo ragga wadaniinta ama umada Soomaaliyeed iyo nolosheeda ka fikiraya waa rajeynayaa in baarlamaanka soo socda uu hawsha galo waa rajeynayaa umada Soomaaliyeed in la wacyi geliyo oo loo sheego cadawgii tikree iyo kuma dhaqmayno constitution-kiisa iyo system-ku in ordigay and waa dhegaysanayseen Mahdi Maxamed Guuleed arrimaha markuu ka hadlayo constitution-ka iyo waxa aynu ku heshiin karo laakiin wax suurtageli karaya ma aha oo caqliga geli karaya ma aha maanta inaan lixda kii dib ugu noqono caqliga ma gelayso caqliga ma gelayso maanta in loo wada hadlo waqooyi iyo koonfur caqliga ma gelayso ما قال إن ما هي محاتي للو ولا حد لو حلاقة يبصلا ما سعر يس إن خير لاقة يبصلا صدق حلاسبة كم قال إن ما أنت وحي كذا مايا إن شاء الله ومدة الصومالية هلا وعي قليل ورهلا قارسية ومدة الصومالية ونرش إذا هي حلك كليا يعني ومدة الصومالية ما أنت كجبي حكرت وحن وعلى دير رجيني ومدة الصومالية ذي خير بري دير رجيني وقوية waxyaalaha ka maqan ee xuquuqda ay tirsanayaan horaanadii ku sheegay waynu saxaynaa wixii xaq iyo xuquuq ka maqan hadday gobollo tahay iyo hadday baarlamaankii tahay oo lixdankii sidaan idiin sheegay ay qolada reer waqooyi lixdan iyo lix bay lahaayeen baarlamaanka ingiriisku 3-7 buu lahaa qolada soomaaliduna 3-7 bay lahaayeen way isku qabteen waxay yidhaahdeen tirada gumaysiga inagu qaadan mayna deema doonayna wax gumaysi laakiin koonfuri afartan iyo afar soomaahayn talyaaniga u lahaa iyo misiyooniga ayay ku darsadeen halka ay ka timi arrinkani waa halkan taas waxa leeyahay intaa dib baynu ugu noqon gobolladii lixdii degmo iyo lix degmaynu kala lahayn konton iyo sagaalkiiba gobol halkan loo bedelay laakiin reer waqooyi may bedelin markay imanayeen dad iska oona soo iska waxa ahaadee aan waxbadsada iyo sidbursi u jeedina Soomaalinimo iyo badidooda u jeedeen iyo midnimo laakiin halkan kolle qolooyin baa dhex ordaya Talyaaniya ayaa dhex ordayay oo waxyaalahaas sameeyay intaa waynu ku noqonaynaa laakiin wax la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur baa laysoo hor fadhiisanayaa meeshan ma taalo waynu ka gudubnay 18 gobol baynu nahay wixii baarlamaan waqooyi loogu darayaa gobolashanta gobol ee waqooyi waa laga wada hadli doonaa marka la soo hor fadhiisto laakiin ma jirto meesha wax la isla soo hor fadhiisanayo waqooyi iyo koonfur baanu nahay lixdankii bay dhammaatay taasi laakiin xuquuqaha dadka ka maqan iyo waxay tirsanayaan gobol ahaan ama waqooyi ahaan waa looga hadli waana xaqbay u leeyahay runtii anigu sidaan u arkay taasa iyadana lagu xalilayo waqooyi nina ma diidi karo nina kama hor iman karo midnimada Soomaaliyeed waa muqaddas
ninna kuma gorgortami karo midnimada Soomaaliyeed kuma gorgortami karo ninna ma goyn karo ninna kama hadli karo denina hadduu xidid leeyahay oo irankiisu ka qabo iyo haddii aanu ka qabin hadduu goboladii waqooyi Sool iyo Sanaag hadduu kula xididay reer Hargeysa anigu reer Burcaan ahay bismillah hadduu yarad u bixiyey oo irankiisa yarad uga bixiyey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Aroo Togdheer oo Buuxoodle asal ahaan ka yimi haddaad doono waayo halkaasaanu degaraan jiray Togdheer weeye Buuxoodle iyo eereyadiisa dhulkaa weyne deni uma bixin karo yarad ugama bixin karo irankiisa uma bixin karo yarad umana hadli karo wuxuu uga hadli karaa Soomaalinimo laakiin seedinimo waxaad moodaa aan haddii aan yar ku dheeraado ina deni anuu ma garanayo dee ciduu la xididay anuu ma garanayo maxaa gabiilay buu la xididay sidaan filayo waa gabiilay oo reer gabiilay laakiin Hargeysa ma khusaysa dee xididnimada inankiisu intaa iga gaadhsiiya خير بول لحدي داي نمبو لحدي داي هبل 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 لا يراه ده قبل لمو حدي ده وقوي لمو حدي دين إساق لمو حدي دين أنا كنا لمو حدي دين ده حدي لحدي دي مالو بحنا يمال هذا راه كو بحي دي قبيل يبين غير كو دقين ولا حدي داي إساق أنا أقول تي سكو فغان مينو انتا اومي سو دي من تكريغو انتا اساقا كدر صداي ما داما او كدر صداي وينو اوغا جوابي نواحن لين نهاي دين يو انتا كيني اوي قماها كوكو دين مينو ايران كاغا يراد اناد كب حسابي هيد حيدد نواحد لطهاي حافظة قبيلة كتالة ايران كاغو كقور صداي حتا قبيلة يوردون ماها وهبل هبل كاد كقور صداي اناغا haddaan xitaa qabiil loo xisaabinaysay run baan idiin sheegayaa ma xitaa Burco iyo Hargeysa daan xidid lama aha wallaahi lama aha xidid halkaanaa fin baayo ku fogaan baayo waa Soomaali aanu walaalanahay inanka ina deni waa ninaanu ilmaadeernahay oo Soomaali ilmaadeer ku nahay aabihii baynu u jawaabaynaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysa uma bixin kartid yarad ma bixin kartid war dad baa joogo rag baa jooga afkaaga hagaajiso afkaaga hagaajiso nin qara weyn baa too Soomaaliyeed nin meeshii boqortooyadii ka dhashay baa tahay war sharafta ilaali sharafta deegaankaaga sharafta dadkii aad ka soo jeeday ilaali ta Soomaalinimo ta Muslimnimo ta maxay haytoy faamligaaga war ilaali haddaad xaqi ay ku dhaafiyeen tigri iyo kukuyo hadday diinta iyo iimaanka iyo dhaqankaba ka saareen annagaa kugu soo celinaynaa oo kugu soo celinaynaa asalnimadii dib kugu soo celinaynaa hadday noqoto xitaa xarig kaama yeelino inaad ceebayso dadka maba ceebayn kartid allah sharaf siiyey dadka garoowe ku nool waa la garanayaa dad afkiisa ku ceeboobi kara maaha sharaf darrana uu soo jiidi kara maaha ummadani waa ummada ku dhex noola waa boqortooyo sharaf leh waa halkii laga ololeeyay ummada Soomaaliyeed looga ololeeyay weeye iyo midnimada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed weeye ma ceebayn kara dani qaar badan oo cabanaya baan arkayo dadka maagayo caaya sharaf bay leeyihiin ummada shicibka ee uleey waanu goosanayna bal yuuleeyo waan goosanaya war Hargeysa u shaqayn weyday goosasha waan goosanayaa waan goosanayaa يا سلام يا بني آدم يا حي ور ور هرجيسة كشقة ويدي صد الصندوق ولي به هرجيسة اللي يرد هذا بنت هلا قد دعي دولة بينو هاي نو إنجليز هاي نسيه يو أتى إن خاصة تي أو أدوكا تدبير تمن دولة دول أي عيال كود أي جيدت كارلو قش شوي أنا كمو يعني يير مو يعني أنا قدت كارلو وح لو قش شوي سومالي باتهين ومد الصومالية دي ديكا من نمد هذا السوعلي شل رجع على ككاني إم من نمد أود قالمي ديكا يا هاير مجا الصومالية شرفت الصومالية بقرتو يد الصومالية ديكا يا هاير أيات دت كان لقد دعدي عي هل كاد تجي سوار بس سي كبار بات تجي سا حقو تجي يا ما إيست أفريقيا دو غوريسا دت كاني
dhulka aad la aad joogto ee Puntland la yidhaahdaa waa dadkan magaca Soomaaliyeed sameeyey bal intaa iigu geeya marmar buu dhegaysan jiray berigii hore cabdiweli aad buu dhegaysan jiray garan maayo daniin uu dhegaysto weliba cabdiweli wuxuu iga faa'iiday wuxuu sidaa sheegay history buu iga faa'iiday in Puntland ay protectorate ahayd intaa ha layga gaarsiiyo dani waa ku cara burburayaa sababtoo ah halkuna gaarsiiyeyba ayaa naga keenaysa annagoo odaya in aanu midkaa ku nidhaahno iska celino wuu nagu kalifay waanu na gaarsiiyey waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed maxaa inoo ballana mooha cabdul maxaa inoo ballana dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa ninkaasi waa mujaahid alla salaamo mooha cabdi iyo dhammaantiinba shariif maxamed waad baan idin salaamayaa gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.